السلام عليكم maanta oo ay taariikhdu tahay 22 bisha May sanadka 2022 waxa madaxtooyada qaranka kulan is-xog wareysi ah ku wada yeeshay madaxweynaha xafiiska joogaha ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kulanka labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka waxay labada madaxweyne guud ahaan iska wareysteen xaaladda guud ee dalka iyaga oo si gaar ah isaga xog wareystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortaminta leh iyaga hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dib u dhiska si wada jir ah looga sii ambaqaadi lahaa halka uu dalku marayo sidoo kale labada madaxweyne waxay si wada jir ah guddiga qabanqaabada xilwareejinta ula eegeen shaqada baaxadda leh ee ay wadaan iyaga oo kormeer ku sameeyay qaybaha kala duwan ee madaxtooyada dhanka kale guddiga qabanqaabada xilwareejinta ayaa go'aamiyay in munaasabada xilwareejinta madaxweynaha la qabto maalinta Isniinta ee soo socota oo ku beegan 23 bishan May ee aan ku jirno iyada oo madaxtooyada qaranka lagu qaban doono munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waad mahadsantihiin